أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السند كسر دواد ورك في دنيا أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنقو عصبتاي سبسكرايب سار كميل كفرود دا ورك يقدم بي وفي دنيا خميسة خد بحساسية أي نوص الصعدة فضلاً نلتشوك حق حساسية فرماجو رئيس الوزارة روبل إيام مرسل أو قلاف حقاً سوك لدح قلت سيدة ورر كقاري شيقيان مدحوينا وقتي سيدة ماضي فرماجو أو قوضون سياسة ديد لقليي وحامو قبط سيكا لفقان شاه سياسيين تمود بحل كدون وضا سارناي أو كالأه مدحوينا وقتي سيدة ماضي فرماجو رئيس الوزارة روبل إيام سيد إحدى مامول قبلت إيهير شبيلك المدو كوفر قلبيت سيدة أي شيقين إلا حق أغال أهي ورس حافة ديد دي كسوك لبحي حفي سيدة المدو كير شبيلي رئيس الوزارة حيل قارسين تمحام حسين روبل أيا وحا أي باجي go'aan ay qaateen madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo iyo la taliyashiisa kaas oo ahaa in weerar lagu soo afjaro xiisada Muqdisho ay dawladdu ku qaado kooxaha mucaaradka ah ee ka soo horjeeda muddo kororsiga shirkii xalay u socday ra'iisul wasaare Roble labada madaxweyne maamul goboleed Hirshabeelle iyo galmudugii sidoo kale midka musharaxiinta mucaaradka ayaa diirada lagu saaray laba qodob oo kala ah arinta amniga Muqdisho iyo sidii loo aadi lahaa doorasho loo dhan yahay isla markaasina qof kasta uu ku qanacsan yahay Raisul Wasaare Roble oo taageero ka helaya beesha caalamka maamul goboleedida iyo midowga musharaxiinta ayaa la filayaa in uu ku baaqo shir ay isugu yimaadaan maamul goboleedida iyo qaybaha bulshada kaasi oo la filayo in uu ka dhaco Muqdisho beesha caalamka oo la sheegay in ay la hadashay gudoomiyaha baarlamaanka Mursal ayaa kula talisay in aanu qaadin tallaabo ka hor imaanaysa heshiiskii doorasho ee 17 September si kastaba ha ahaatee madaxdaasi ayaa xaaladooda iminka fiicneen kadib kulankii xalay Roble uu la qaatay Xasan Sheikh Maxamuud midowga musharaxiinta mucaaradka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo labada maamul goboleed Guudlaawe iyo Qorqor hadaba calan sida media oo baaritaan xoogan ku jirta khilaafkan wixii ku soo kordho dib kala soco dhinaca kale dalalka Amisom oo go'aan ka soo saaray muddo kororsiga iyo amar la siiyay ciidamada Amisom ee ka howlgala magaalada Muqdisho kulankii 32 ee guddiga isku xirka dalalka ciidamada iyo booliska ku dabarucay Amisom ee loo yaqaan TBCCS oo 28kii bishaan lagu qabtay hab online ah ayaa lagu soo saaray go'aano la xiriira xaaladda Soomaaliya ee iminka iyo xiisada ka dhalatay muddo kororsiga hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya kulanka ugu doominayay madaxa arrimaha siyaasadda nabadda iyo amniga midowga Afrika Bangole ayaa waxa ka qayb galay wakiilo ka socday dalalka Burundi, Djibouti, Ethiopia, Ghana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone iyo Uganda qoraal ka soo baxay kulanka ayaa mar kale ku ciliyay cambaareyntii midowga Afrika ee ku aadaneed go'aankii halka dhinac ahayd ee 12kii Abriil iyo 13kii Abriil qaateen golaha shacabka Soomaaliya iyo madaxweynaha waqtigiisa maada farmaajo kuwaasi oo ay muddo kororsi laba sano ah ay ku sameysteen kulanka ayaa sidoo kale mar kale xaqiijiyay in heshiiska 17 September uu yahay wadada wada xaajoodka hannaanka doorashada Soomaaliya dalalka Amisom ka jooga Soomaaliya waxay isku raaceen in Amisom ay qaato tallaabooyin looga hortagayo rabshada ka dhaca Muqdisho iyo meelaha ka baxsan iyada oo sidoo kale la ilaalinayo lana sugayo goobaha amniga ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay kulankan ayaa tusmeeyay in xaaladda Soomaaliya iminka ay tahay mid walwal leh oo sii xumeynaysa xaaladda waxayna ku celceliyeen baaqyada ku aadan in la qaado tallaabooyin lagu xoojinayo kalsoonida iyo is-aaminada in la bilaabo wada hadallo lagu gaaro heshiis waxay soo dhaweeyeen hadalkii farmaajo ee ahaa inuu aqalka hoose ku celinayo qoraalka 12kii Abriil ee muddo kororsiga si dib loogu laabto heshiiskii 17 September dhinaca kale Soomaaliya oo ogolaatay shir iigad ku qabanayso Kampala shirka oo ay kasoo qayb galayaan dhalinyaro ka kala socda dalalka Djibouti, Ethiopia, Kenya, Soomaaliya, South Sudan, Uganda iyo Sudan ayaa si rasmi ah uga furmay dalkaasi Uganda mas-uuliyiin ka tirsan urur goboleedka iigad ayaa ka qayb galaya furitaanka shirka oo loogu gol leeyahay sidii loo heli lahaa madal nabadeed oo yeeshaan dhalinyarada gobolka halku dhiga shirkaasi ayaa sanadkani waxaa loo doortay dhalinyarada waa wadayaasha nabadda inta uu socdo shirkani ayaa waxaa diirada lagu saarayaa sidii dhalinyarada ay uga qayb qaadan lahaayeen dhiirigelinta nabadda gaar ahaan dalalka ay colaadda ka jirto ee gobolka wakiilo dhalinyaro ah oo ka socday wadamada xubnaha ka ah igada ayaa ku sugan madasha si ay u aasaasaan gogol nabadeed oo lagu xoojinayo nabadda ammaanka iyo xasiloonida gobolka fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah maalmo badan kadib Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo dalka dib ugu soo laabtay isla markaasina fariin cad u diray dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kale isla saaseen xoogin oo qasaare geystay oo ka dhacday gobolka Galgaduud aan ku horeeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo sidoo kale ah gudoomiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo maanta dib ugu soo laabtay dalka ayaa ka hadlay
dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Sheikh Shariif oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa ka tacsiyeeyay dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii dhawaan dhacay, kuwaasi oo looga soo horjeeday muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo. Waxa uu soo dhaweeyey go'aankii ay maamulada galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed uga soo horjeesteen muddo kororsiga farmaajo ee ugu dambeyntii taageeray ra'iisul wasaare Roble, taasi oo ku tilmaamay mid waqtigii loo baahnaa timid. Waa in aan maskaxda ku haynaa mar walba inaysan suuragal ahayn in xaaladdu ay sidaan sii ahaato. Waa xaalad khatar ah oo aan isfiirsan karin, loona baahan yahay in si wada jir ahi looga wada shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa in baarlamaanka fahmeen wixii laga digayay inay sax ahaayeen, markaa waxaa leenahay mas-uuliyaddiina qaata, ayuu yiri Sheikh Shariif Sheikh Axmed. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa in laga wada shaqeeyo sidii doorasho loo aadi lahaa, iyada oo culayska laga qaadayo magaalada oo laga wada shaqeeyo. Soomaaliya maanta dagaal uma baahna, ee waxay u baahan tahay dowladnimo la wada leeyahay. Sidoo kale waxa uu si gaara ugu mahadceliyey ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta doorka uu ka qaatay dejinta xiisadda mucaaradka iyo madaxda waqtigeedu dhammaaday, isagoona beesha caalamka ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jirto sidii dalka uu doorasho u aadi lahaa, iyo taageerada ay u muujiyaan go'aamadii u dambeeyey ee muddo kororsiga lagu diiday. Sheikh Shariif ayaa ugu dambeyntii ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo horseedi kara qalalaasi siyaasadeed iyo amni darro, isla markaasina ay dalka ka dhacdo doorasho lagu kalsoon yahay oo heshiis lagu wada yahay, sida uu hadalku dhigay. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii qalalaasaha uu ka dhacay magaalada Muqdisho, Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa dalka ka maqnaa, isla markaasina maanta ayuu dib ugu soo laabtay. Dhinaca kale, israsaasaynta oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa ay xalay ka dhacday deegaanada Xanan Buure ee gobolka Galguduud, halkaasi oo dhowr jeer ay ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed oo dhul isku haysta. Israsaasaynta ayaa waxaa timid kadib markii maleeshiyaadka ku sugan deegaanka ay rasaaseeyeen gaari ay ka shakiyeen, waxaana ku soo baxay ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo maleeshiyaadka ku amray inay hubka dhiibaan balse ay diideen, waxaana taasi ay keentay in ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka ay dagaalamaan labaduba. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in israsaasaynta ay ku dhaawacmeen laba qof oo rayid ahi, kuwaas oo ka mid ahi dadka deegaanka, balse uusan jirin wax khasaara ahi oo soo gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Mid ka mid ahi dadka ku nool deegaanka Xanan Buure ayaa sheegay in qaar ka mid ahi odayaasha dhaqanka deegaanka ay ku soo baxeen labada dhinac ee israsaasiyey, isla markaasina xaaladda saaka ay degan tahay. Deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galguduud ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshi beelood. Dhinaca kale, UK oo fariin culus u dirtay farmaajo madaxda dowlad goboleedyada iyo ciidanka qaranka. Dowladda UK ayaa si weyn u soo dhaweysay go'aanadii u dambeeyey ee madaxda Soomaalida isugu raacday in dib loogu laabto heshiiskii 17 Sebtembar, iyada oo meesha laga saarayo muddo kororsigii uu meel mariyay golaha shacabka. UK ayaa sheegtay in dib loogu laabto wadahadalka ay meesha ka saarayso qalalaasi iyo xaaladda abuur amni, waxayna walaac xoogan ka muujisay in dhinacyada ishaya ay ku guul daraysteen in si dhaqso leh ugu dhaqaaqi waayeen doorasho. Qoraalka ka soo baxay dowladda UK ayaa sidoo kale waxaa lagu bogaadiyey go'aankii uu ra'iisul wasaare Roble iyo kii maamulada daabacsan farmaajo uga hor yimaadeen muddo kordhinta loo sameeyey farmaajo. Nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya darteed waxaa muhiim ah in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashooyin ku dhisan is-afgarad. Boqortooyada UK waxay xusaysaa go'aanka madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo ee ah inuu dib ugula laabto wadahadalka madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk, isagoo cuskanaya heshiiskii 17 Sebtembar, kaasoo ah wadada keliya ee ay ansixiyeen dowladda federaalka iyo dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaan hadda ugu yeeraynaa madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka inay si degdeg ahay u wada hadlaan. Weliba wadahadal shuruud la'aan ahi waa inay yimaadaan iyagoo diyaarsan si ay u sameeyaan tanaasul lagama maarmaan ah. Sidoo kale waxaa qoraalka boqortooyada UK baaq adag loogu diray ciidamada Soomaaliyeed si ay uga waantoobaan ka qayb noqoshada rabshada horseedaya ammaan darro, isla markaasina ay xoogga saaraan dadaalkooda ku aadan la dagaalanka argagixisada. dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.